KNN. shirkadda Cadceed Group dalka ay dalka keenan waa xaraga dhameystiran quruxna loo daa suu wanaagsan dhageystayaal qodobada wararka raadiyaha kulmiye saaka kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya oo sheegay in gobolka Jubada dhexe ay ku dileen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab tahriibyaal Ethiopian oo xalay lagu weeraray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari Libaaka ka tirsan koonfur galbeed iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baa iyo xalay hooygooda Bamba Gacmeed lagu weeraray wasiirka ganacsiga Soomaaliya oo sheegay in shirkado shisheeye ay keeni doonaan dalka haddii aanay shirkadaha korontada dalka hoos u dhigin qiimaha korontada xubna ka socday qaramada midoobay ee madaxda galmudug oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Dhuuso Mareeb ee gobolka Galgaduud xaalad nool xumo oo haysata dadka danta yar ee ku nool degmada Buuleburde ee gobolka Hiiraan dad ku dhintay toogasho ka dhacday dalka Mareykanka iyo Mareykanka oo sheegay inuu taageerayo mucaaradka Venezuela Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo. Adna qaado Hormuud saaxiibkaana u qaad. Waa subaxnimo qamiis ah taariikhdu waxay ku beegantahay 24ka bisha koobaad sanadka 2019 warkaas oo dhan saaka waxa aqrinaysa wariyaha Nahaawul Cabdulla Cuweyd waa maasanta Cali Ibrahim Cabdullaahi bismillaahi raxmaani raxiim subax wanaagsan oo arkay oo faahfaahsan saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in gobolka Jubada dhexe ku dileen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab Yunis Duran Cali ayaa ka warramaya Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee Soona ayaa baahisay in howlgal duqeyn ah oo ciidamada dawladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee danab iyo kuwa Mareykanka ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubada dhexe waxaana howlgalka lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab howlgalka ciidamada dawladda iyo kuwa Mareykanka ay ku qaadeen degmada Jilib ayaa waxay Soona sheegtay in lagu fuliyay shan goob oo Shabaab xarumo u ahaa xarumaha ciidamada duqeynta ku burburiyeen ayaa kala ah sida ay Soona baahisay xarunta difaaciyada oo ah goob ay Shabaab ku tababaran dagaalamayaasha shuuda xarunta amniyadka xarunta saadka oo ah goob al shabaab ay ku diyaariyaan qaraxyada xarunta maaliyadda waxaana xarumahan iyo dhana sheegtay Soona in lagu burburiyay howlgalka duqeynta ah ciidamada danab iyo kuwa Mareykanka ay ka fuliyeen degmada Jilib saraakiisha ciidanka danab oo qayb ka ah howlgalka ayaa xaqiijiyay in dhowr boqol ka tirsan dagaalamayaasha al shabaab ay ku dileen xarumahii duqeynta lagu fuliyay maadaama goobta intaysan ka dhicin duqeynta ay ku sugnayeen dagaalamayaal gaaraya 700 dagaalame sidoo kale saraakiisha ciidanka dawladda ayaa sheegay in 30 ka mid ah gawaarida dagaalka Al-Shabaab looga burburiyay duqeynta taa oo ka dhacday degmada Jilib dhinaca kale saraakiisha danab ayaa qijiyay in weerarka duqeynta ah ee ay ku qaadeen degmada Jilib dhaawac daran uu ka soo gaaray gudoomiyihii degmada Jilib kaal lagu magacaabo Cabdunuur Abu Basma duqeynta ka dhacday degmada Jilib ayaa waxay ku soo waadeysay iyadoo maalmihii u dambeeyay ciidamada danab iyo kuwa Mareykanka ay kordhiyeen duqeymaha ay la beegsanayaan goobaha yar shabab kaga sugan yihiin gobolada dalka qaar
tahriibiyaal Itoobiyaan ayaa xalay lagu weeraray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari sida warkanu ku faahfaahinayo Umar Maxamed Soomane. Ninka dhintay iyo kan dhaawacmay ayaa waxay ka soo jeedaan qoomiyadda Tigrayga dalka Itoobiya. Waxaana kooxuhu baysan wan heebtooda la garanaynin ay si bareere ugu toogteen bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Kooxuhu baysan ee falka geysta ayaa goobta isaga baxsaday. Waxaana markii faldambiyeedka u dhacay kadib goobta gaaray ciidamada ka tirsan kuwa amniga maamulka Puntland oo meedka iyo shakhsiga dhaawacmayba ka qaaday goobta uu falka ka dhacay. Saraakiisha ciidamada ku sugnaa goobta ayaa sheegay in ay wadaan baadidoon ku aadan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxii falkaasi ka dambeeyay. Hay'adaha ciidamada ayaa dhaawaca iyo meedka geeyay xarunta isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland halkaasi oo dhaqaatiirta caafimaadka ay ku daweynayaan ninka soo dhaawacmay ee ka soo jeeda qoomiyadda Tigrayga dalka Itoobiya. Lama garanayo sababta lala xiriirinayo dhacdadaasi, balse magaalada Boosaaso waxaa ku sugan boqolaal ka mid ah dadka Itoobiyaanka ee ka soo jeeda gudaha dalkaasi Itoobiya, kuwaas oo magaalada Boosaaso u tagay sidii ay uga sii tahriibi lahaayeen iyagoo doonaya in ay gaaraan wadamada carabta. Horaantii bishii Febraayo 2018 ayay ahayd markii sidan oo kale bartamaha magaalada Boosaaso loogu toogtay saddex ka mid ah dadka Itoobiyaanka ah ee ku sugan magaalada Boosaaso. Mana jirtay ilaa iyo iminka cid sheegatay dilalka loo geysanayo dadka Itoobiyaanka ee ku sugan magaaladaasi. Xildhibaan ka tirsan Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay ayaa xalay Bamgacmeed lagu weeraray hoyga ay ka degan yihiin magaalada Baydhabo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan. Sida ay wararka sheegayaan, kooxo ku hubaysan bambaanooyin ayaa xali waxay ku weereen guri uu ka degan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed marna soo noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka, hayeeshee markii dambe uu saxsilay. Rag la sheegay inay wateen gaari ayaa hoyga xildhibaan Carfa Ibraahim Aadan bambaanooyin ku weeraray, waxaana lagu soo waramayaa in bambaanooyinkaasi ay ku dhaawacmeen ilaa iyo afar ruux oo mid ka mid ah uu yahay ilaalada xildhibaanka. Sidoo kale guriga ay kooxda ku tuureen bambaanooyinka waxaa degan guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Baay. Intaa kadib waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo, kuwaasi oo baaritaano ka sameeyey halka ay wax ka dhaceen. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isla markaana xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku soo badanayay kooxaha bambaanooyinka ku tuuraya guryaha ay degan yihiin mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo ay dhowr mar qabteen gawaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, isla markaana lala damacsanaa falalidii ku ammaanka. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeya ayaa sheegay in shirkado shisheeye ay keeni doonaan dalka haddii aanay shirkadaha korontada dalka hoos u dhigin qiimaha korontada. Axmed Maxamed Ibraahim warkan aynoo faahfaahiyo. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku goodiyey in shirkado shisheeye ay keeni doonaan dalka haddii aanay shirkadaha korontada dalka iyo kuwa biyaha bixiya hoos u dhigin qiimaha korontada iyo biyaha ay bixiyaan. Shacabka Soomaalida ayuu ku sheegay wasiirku in qadiyan ay ka taagan yihiin qiimaha imikadan ay siistaan shirkadaha biyaha iyo korontada bixiya, kuwaas oo ku sheegay inay tahay mid xadkii loogu talagalay dhaafay. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in loo baahan yahay iyada uu macaash la raadinayo haddana qiimaha hoos loo dhigo si shacabka Soomaalida ee aan waxba haysan aysan saameyn ku yeelan sicirka sare. Kambaniyada energy-ga dalkan inuu la warshadeeyo wuxuu u xaniman yahay energy, ayuu xaniman. Anigu wasiirka warshadahan ahay, waxaan u baahanahay dalka inaan warshado sameeyo, warshado yar inaan sameeyo waan u baahanahay si dhalinyaradu shaqo uga helaan. Hadday shirkadaha had iyo jeer shirkadaha Soomaalida waxay nidhahaan annakoo 20 sano soddon sano soo dagaalamayn duruufacda ku soo shaqaynayn, miyaad noo keenaysaan hal mar kambani iska qaata fursadii markii nabaddii timid? Waxaanu neahnaa wallaahi wax wanaagsan baa soo qabateen, ma rabnona inaan saa yeelno. Laakiin haddaa iridaha furi weysaan oo dabcan dalka maalgashiga hadda kan waa laydii ogolya inaa maalgashiga furtaan, wixii idi ka dhiman ku dartaan energiga in la jabiyo wey si dalku uu warshado u yeesho. Haddii kale marka dambe waxaynu u qasbaysaa inaan waddan aanu hal mar kabo nuclear aho energy na si deedna wixii noo dhammeeyay hal mar ay yiraahdaan kollabsi gashaan, ha halkaa hana geynina, ha
in energiga waxaan ogolnahay dalku brave station uu ku shaqeystaan oo qolno waxaan idin ka dooneyna inaad dadka u jabisaan inaad tiknoolajiyada iyo ka faa'iideysataan oo isku daydaan inaad qiimaha electricity-ga jabisaan insha Allahu ta'ala iyo biyaha waxyaalaha dadka noloshooda ku xiran hadalkaan uu ka sheegay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye kulan looga hadlay horumarinta ganacsiga iyo warshadaha dalka xubna ka socda qaramada midoobay iyo madaxda galmudug ayaa xalay kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud Maxamed Cabdi Wali Tuuxo ayaa warkan ino soo diray wafdi ka socday qaramada midoobay oo soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxay kulamo la qaateen mas'uuliyiinta Galmudug sida madaxa xukuumadda Galmudug iyo wasiirka amniga wafdiga ka socda qaramada midoobay iyo mas'uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa waxay ka wada hadleen sidii maamulka Galmudug looga caawin lahaa dhanka tayeynta ciidamada wasiirka amniga maamulka Galmudug Saadiq Sheikh Yuusuf ayaa ka warbixiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdiga ka socday qaramada midoobay wuxuuna sheegay in ay kala hadleen arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo siyaasada Galmudug saraakiil UN ah oo ay hoggaaminayso Tomoko saraakiishaas oo qayb fara badan isku jiray iyagoo qayb fara badan isku jirada injineero iyo UN police iyo qaybaha kala duwan isugu jiray oo doonayaan inay xitaa ka qayb qaataan tabarka booliska dowlad goboleedka Galmudug ee la sameyn doono ayagoo doonaya inay meelo badan loo baahan yahay ka degaan sidoo kale airport-ka ayagoo indhaynay sidii wax ay u baahan yihiin ugu soo degi lahaayeen qaybaha soo dhan ay isugu jireen anagana way waanu warsanay si wanaagsan baa loo soo dhaweeyay ayagoo si wanaagsan bay uga mahadceliyeen een amniga ballaaran ee ka jira Galmudug iyo waxyaalaha kala kulmeen weyna ku qancaan anaguna waxaanu leenahay soo dhawaada dawlad goboleedka Galmudugna tallaabooyinka uu qaaday qayb ka mid ah ayay tahay wasiirka amniga maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in maamulka Galmudug ay u qorsheysan tahay inay al shabaab kala wareegaan meelaha ay ka joogaan deegaanada Galmudug qaramada midoobayna ay caawimada buuxda ay ka sugayaan hay'adaha qaramada midoobay ayaa bilihii la soo dhaafay waxa ay socdaalo isdaba joog ah ku imaanayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaana ay wadaan qorshayaal lagu horumarinayo deegaanada maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Wali Tuuxo idaacada kulmiye Dhuusamareeb wariyaha idaacadda kulmiye magaalada Baladweyne Cismaan Aadan Carreys waxa uu ku soo waramayaa in xaalad nolol xumo ay haysato dadka danta yar ee ku nool degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan xaalad nolol xumo aad u daran ayaa laga soo sheegayaa dadka ku dhaqan degmada Buulaburde oo muddo ku dhow 5 sano ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab dadka degmada Buulaburde oo aad beerilay xoolo dhaqata kuwaas oo ay la degeen abaaro iyo colaado isxigxigay dadka degmada Buulaburde ayaa noloshooda muddooyinkii dambe ay ku maareen jireen kaalmo yar oo ay ka helaan hay'adaha ka howlgala degmada Buulaburde sida uu keenay u sheegay gudoomiyaha degmada Buulaburde Cabdicaasiis Duuro oo qadka isgaarsiintan kula xiriiray oo soo saar meesha ka jiro dadkuna intii ay dhaqaaqayaan ku fiixayn wax la sare mala sii barraan waa dhibaatadii leedahay marka waxaa jiray dadku awalba ayba sabaalashay abaarana jiraan beeray xataa wiigii lagu waraabi jiray xataa wiigii uu guray oo dhibaatada haysato WFP waxay u bilowday dadka koorna ka joojisay qaararkii ay haystaan waxbana aan lagu soo tuno la xiray kuwii maqlay in meesha wax laga qaadanayo oo intii magaalada deganay 10 jeer ka badan oo kusoo dul dhacay oo ayagana wax soo raasay meesha wax laga bixin aan maqlay wixii oo dhan markay isdul fuulaan waxaa dhibaato oo dhacay in maanta la dhihi karo maxluul ayaa ka bilaaban karta oo intaas oo isu gartay go'doon uusan kaga isu galaynin marka xaalad emergency ah fiidiyay degmada Buulaburde gudoomiyaha degmada Buulaburde ayaa sidoo kale wuxuu codsaday in gurmadegdeg lala soo gaaro isagoo baaq u jeediyay hay'adaha ka howlgala degmada Buulaburde dowladda dhexe ee dalka iyo maamulka Hirshabeelle marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya dowladda dhexe dowladda maamulka gobolka Hirshabeelle ee gobol iyo hay'adaha ay qusayso dhan oo ay kow ka tahay laba ka tahay saddex ka tahay WFP oo meeshaan nolol ka bilowday ka ifisay dinkeed intii soo raacdeen ay baaba'ayaan intii hore ay waa u tabtinaa dalkoodii ku laabteen inay si degdeg ugu soo jawaabto oo ay wakiil meesha ugu tahay meerti
degmada Buuleberd ayaa waxa ay ku jirtaa godan muddo sanado ah iyadoo deegaanada ku dhow-dhow ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo u diiday degmada Buuleberd inay gudaha u galaan gaadiidka caamulka iyo ganacsigaba. Degmada Buuleberd ayaa magaalo ganacsi oo muhiim u ah isku xirka gobollada Koonfureed iyo kuwa Waqooyi ee dalkeena Soomaaliya. Ismaan Naadan Cariis, Raadiyo Kulmiye, Beledweyne. Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda. Duulimaad raaxo leh, degdeg siimaya amaano, Air Djibouti u doono. Nin hubaysan ayaa dilay shan qof kadib markii uu weerar ku qaaday bangi ku yaala magaalada Florida ee dalka Mareykanka, sida ay booliisku sheegeen. Askar booliis ayaa ka jawaabay kadib markii uu ninka ka soo dhex wacay bangiga, isla markaana uu u sheegay inuu toogtay shan qof. Ninka weerar ka qaaday oo magaciisa lagu sheegay Stephen Schaffer oo 22 sano jir ah ayaa dad uu qol ku soo xirtay waxa uu ku qasbay inay ciidanka been u sheegaan, isagoo bilaabay inuu toogto sida ay booliisku sheegeen. Ugu dambeyntii ciidanka amniga ayuu isku dhiibay, waxa weerarka ku dhiirigeliyeyna weli ma cadda. Ugu dambeyna madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu hogaamiyaha mucaaradka Venezuela Juan Guaido uu aqoonsaday ama uu aqoonsanayo si hayaa xilka madaxweynaha. Go'aanka Mareykanka ayaa waxa uu yimid kadib markii 35 ka mid ah mucaaradka uu magaalada Caracas ugu dhawaaqay inuu yahay si hayaa xilka madaxweynaha Venezuela. Sidoo kale wadamo ku yaala Koonfurta Amerika oo ay ka mid yihiin Brazil, Colombia iyo Peru ayaa Juan Guaido waxa ay u aqoonsadeen inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Venezuela. Tilaabooyinkan ayaa waxa ay imaanayaan iyadoo ay dalka ka socdaan mudaaharaadyo looga soo horjeedo madaxweyne Nicolas Maduro, kaasi oo markhaati ka noqday hoos u dhac dhaqaale kii ugu weynaa 10 sano. Gudahan war waxay dalkii dibadda naga soo gaaray oo subaxnimada Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen qiyaar waa naga inta cadii warkan uu dhaafay. Waxay ka daalacan karaa radiokulmiye.com. Haddii aad joogto magaalada Beledweyne waxaad naga maqli kartaa raadiyo Wadani, haddii aad joogto Gaalkacyo raadiyo Hayaan, Cadaadana haddii aad joogto waxaad naga maqli kartaan raadiyo Cadaado, Adduunka live streamka Mareykanka haddii aad joogtana Clay FM Nabadgelyo.